salaadii subax ayuu tujiyay jamaacadii masjidka wuxuuna intaas kadib ku sii nagaaday masjidka si uu halkaasii allah ugu bariyo isaga oo dabaqaya sunnadii nabiga nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaate saacadihii ayaa sii socday walina imaam cabduljaliil oo ah ninka aan ka hadlayna sheekadiisa kuma soo laaban gurigiisa taas ayaana keentay in qoyskiisu ay dareemaan maqnaashiyihiisa iyada oo weliba ay isku dayeen marar badan inay wacaan laakiin nasiib darro wicitaankooda kama aanu jawaabaynin haddaba maxaa ku dhacay sheekh cabduljaliil al-zayaadi oo ahaa imaam masjid oo ka soo jeeda dalka yeman muddo 15 sano ahna imaam ka ahaa masjid ku yaalla dalka baxrayn muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa sida loo waayay imaamkaas baaritaanadii ay sameeyeen laamaha amniga dalkaas iyo natiijadii la yaabka lahayd ee ugu dambeyn la helay ee ka yaabisay dhammaanba dadkii sheekadan maqlay ee soo dhawaada daawadayaal siina faafiya muuqaalkan sheekh cabduljaliil al-zayaadi wuxuu yimid dalka baxrayn 20 sano ka hor markii dhacdadan ay dhicaysay oo ahayd 2018 wuxuuna akhlaaqdiisa wanaagsan iyo sida uu ugu wanaagsanaa dadla dhaqanka ay dhexalsiisay in 5 sano kadib imaanshihiisa baxrayn uu noqday imaam masjid maalintaas markii uu dib ugu soo laaban waayay gurigiisa qoyskiisu waxay wargeliyeen booliska durbadiibana maqnaashihiisa ayaa ku faafay guud ahaan dalka baxrayn waxaana intaasi kadib laamaha amnigu ay bilaabeen baaritaankooda booliisku waxay wareysteen dhammaan dadkii yaqaana shiiqa iyo qaar ka mid a jamaacadii masjidka ee saaki uu tujiyay salaadii subax waxaana si gaar ah booliisku ay u baareen macluumaadka ku saabsan haddii ay jiraan shakhsiyaad ay ishayeen shiiqu maalmihii ugu dambeeyey balse waxaa la yaab lahayd dhammaanba dadkii inay farta ku wada fiiqeen oo ay booliiska la wadaageen nin lagu magacaabo Kamaaluddin kaas oo isna mu'addin ka ahaa isla masjidkii uu imaamka ka ahaa sheekh cabduljaliil uu la weysan yahay haddaba maxaa ka dhexeeya sheekh cabduljaliil iyo Kamaaluddin oo labaduba imaam iyo mu'addin ka ahaa hal masjid dadkii la wareystay booliiska waxay u sheegeen in khilaaf uu ka dhexeeyay shiiqa iyo mu'addinka oo lagu magacaabo Kamaaluddin oo ahaa wiil dhalinyaro ah oo ka soo jeeda dalka Mongolia marka laga tago Kamaaluddin inuu mu'addin ka ahaa masjidka sidoo kale wuxuu ka ahaa waardiye wuxuuna kaalin weyn ku lahaa nadiifinta masjidka taas oo fursad u siisay in la dejiyo qol ka mid a dhismaha masjidka si waqti badan aanay uga bixin inta uu soo gaarayo masjidka xilli walba maadaama uu mu'addin ka ahaa haddaba muxuu salka ku hayay khilaafkooda sheekh cabduljaliil oo imaamka ah ayaa dhibsaday in wiilkan dhalinyarada ah uu xilli walba masjidka gaar ahaana qolkii uu deganaa uu kula kulmayey dhalinyaro fara badan taas oo keentay in buuqooda laga joogi waayo masjidka iyo meelaha u dhow maadaama inta badan ay kulmi jireen habeenkii halkaasina ay ku baashaali jireen xilliyo kala duwan ayuu shiiqu kala hadlay arrintan wiilkaasi mu'addimka ah balse nasiib darro mar kasta oo uu ka ballanqaado inaanay soo noqon doonin arrintaasi wuxuu ahaa mid aan fulin oo sidiisii uun ku sii socda waxaana sii kordhay cabashada wiilkan laga soo gudbinayay sidaas oo kale shiiqu wuxuu xaqiijiyey in qolka uu degan yahay wiilkaasi ay ka socdaan howlo sharci darro ah oo la xiriira inuu halkaasi ku iibiyo aqoonsiyo sharci darro ah oo uu ka iibiyo dad u badan kuwa ka soo jeeda dalkiisa Mongolia arrintaas ayaana ugu dambeyn keentay in sheekh cabduljaliil uu dacwo u gudbiyo wasaaradda diinta iyo ooqaafta ee baxrayn isaga oo la wadaagaya dhaqamada aan habboonayn iyo howlaha sharci darrada ah ee mu'addimka masjidka uu imaamka ka yahay uu ku dhex wado qolka laga dejiyey masjidkaasi waxaana markiiba wasaaraddu arrintaasi ay uga falcelisay oo ay ku wargelisay wiilkan inuu maalmo kooban gudahood uga guuro masjidka iyadoo sidaas oo kalena laga eriyey shaqadii uu halkaasi ka hayay arrintaas aad ayay uga caraysiisay Kamaaluddin wuxuuna cadaawad daran u qaaday sheekh cabduljaliil balse marnaba lama filaynin inuu ku dhaqaaqayo arrintan soo socota booliisku xogtaas ayay ogaadeen laakiin weli uma wicin Kamaaluddin oo arrintan waxba kama aanay weydiin
balse baaritaanadoodii ayay sii wateen balse markan maxaa dhacay booliska waxaa markuu soo gaaray wicitaan loogu sheegayo inay jiraan laba qof oo laga shakisan yahay oo taagan meel duleedka ka ah magaaladii lagu waayay Sheikh Abdul Jaliil waxaana qofka soo wacay booliska uu ahaa nin darawalka ahaa gawaarida xamuulka qaada ninkan wuxuu sheegay in isaga oo laamiga saaran ay indhihiisu qabteen laba nin oo u muuqda inay sameynayaan arrin uu ka shakiyay maadaama ay taagnaayeen meel cilla ah oo qashinka lagu tuuro waxa uu sheegay in markii uu ku soo dhawaaday uu wajiyadooda ka arkay in cabsi badani ay ka muuqato wuxuuna markii uu isku dayay inuu la hadlo sidoo kale uu dareemay inaanay si hagaagsan uga hadli karin luuqadda carabiga sidaas oo kale markii uu weydiiyey bacaha waaweyn oo kuwa qashinka ah oo ay siteen nimankan waxa ku jirana ay ugu falciliyeen hadallo iskhilaafsan oo shaki abuuri karay waxa uu yiri maadaama bacaha ay siteen ay ka soo baxayeen wax ur badan oo laga shakin karay markii aan su'aalay waxa ku jira waxay igu jawaabeen inuu yahay cunug saqiir ah oo dhintay kaas oo aan dalka ku soo gelin qaab sharci ah taasina ay ku kalliftay inay qariyaan oo ay sidaan u go'aansadeen inay u aasaan maadaama ay diidanayeen in lagu qabsado sharci darrada wiilkan ay dalka ku keeneen balse waxa uu tilmaamay inaanu aaminin oo uu sidaas ula soo xiriiray booliska markiibana ciidanka ayaa tegay goobtii waxaana halkaasi loogu tegay labadii nin iyo wixii ku jiray bicihii waaweynaa oo ay siteen oo markii la baarana laga arkay inuu ku jiro meydka qof bini'aadam ah oo la jarjaray welibana si aadah loo yiriiriyey waxaa la soo xiray labadaasi nin markiibana su'aalo ayaa lagu bilaabay si gaar ah Kamaaluddiin oo markii horeba ciidanku ay uga shakisnaayeen inuu ku lug lahaa maqnaashiyaha imaamkii masjidka maadaama ay iskhilaafsanaayeen wuxuuna ku qasbanaaday inuu ugu dambeyn qirto dembiyadii uu geystay sidoo kalena uu sharaxo sida ay wax u dhaceen haddaba muxuu sheegay Kamaaluddiin wuxuu ciidankii u sheegay in salaadii subax markii la tukaday ay jamaacadii isaga baxeen masjidka uu yimid shiiqii oo dhex fadhiya masjidka isla markaana iska wardinaya wuxuuna ku yiri sida uu sheegay kaale iga caawi laambad ku xiran qaybta dambe ee masjidka oo cilladaysan ayaan doonayaa inaan hagaajiye markii uu soo raacana waxa uu si gaadmaah u sheegay inuu madaxa uga dhuftay bir xoog leh oo uu soo qarsaday markii uu dhulka ku dhacayna uu u adeegsaday mindi uu sitay sidaasina uu ku jarjaray weliba si foolxun intaasi kadib waxa uu sheegay inuu ku goray hilbihiisii baco waaweyn oo uu soo diyaarsaday wuxuuna geeyey qol ka mid a masjidka intaasi kadibna wuxuu nadiifiyey oo uu baabi'iyey wax kasta oo muujin karay falkii masjidka ka dhex dhacay isaga uu weliba isku soo diyaariyey oo soo qubeysay si uu tujiyo salaadii duhur oo la gaaray xilligaas wuxuu sheegay in jamaacadii uu u sheegay inaanu weli shuuqi imaan sidaasi daraaddeedna isagu uu tujinayo sidaas ayuuna maalintaas isagu u tujiyey jamaacadii masjidka isagoo saacado ka hor nolosha dhaafsiyey imaamkii masjidka hal habeen ayuu sheegay in meydka imaamkii uu dhex yaallay masjidka oo intaasi kadibna uu wacay mid ka mid a asxaabtiisii una sheegay falka uu geystay wuxuuna ka codsaday sida uu sheegay inuu ka caawiyo inuu meel ka mid a bannaanka magaalada kula soo tuuro meydka wuuna ka aqbalay saaxiibkiisa intaasi kadibna labadaasi ruux maxkamadda ayaa la soo taagay waxaana lagu xukumay Kamaaluddiin dil toogasho ah iyadoo intaasi kadibna lagu fuliyey dilkaasi dhacdadan ayaana noqotay mid ka mid a dhacdooyinkii ugu xumaa ee soo mara taariikhda dalka Baxrayn.